aniga u mahadcelinaya mas-uuliyiinta xildhibaanada iyo dadka kale oo halkan jooga wasiirada. Waxaan rabaa marka ugu horeysa horta inaan idinkugu hambalyeeyo inaad leedihiin xikmad aad shaqo ku bilowdeen ayna ku sii socoto. Waa awoodeen inaad sanad qabataan kadibna lagu kala tago, inaad sanadkii hore qabateen oo kii ka horreeyay qabateen, kanna aad qabateen waxaa ka muuqata in waxaad qabanaysaan ay dhab idinka tahay. Waan idinkugu hambalyeynaya in dhallinyaro badan, gabdho iyo wiilal, magaalada Muqdisho iyo dalka ka kala yimid ay isugu yimaadeen oo boqolaal ah si ay uga qayb qaataan caawana lasoo xiraayo shir weynahan qaran. Saacado badanna halkan ay fadhiyeen iyagoo daalan oo man gaajaysan, waxay tusinaysaa in raashinkooda iyo biyahooda ay ahaayeen inay fahmaan macnaha ay leedahay hoggaan iyo hal abuur. Idinkuna waa ku mahadsantihiin. Dowladnimadu macnaheedu waxa ay tahay inaad og tahay waxa aad rabto, meesha aad u socoto, sidaad ku tegi lahayd, daacad ay kaa tahay, aad u soo kacdo, waqti aad geliso. Waxaan rabaa marka dhallinyaroy, dalkan hadda aan joogno xoogga uu haysto waa idinka, maskaxda uu haysto waa idinka, dhaqaalaha uu haysto waa idinka, waxa uu ku faanayo ama cidda uu la tartamayo oo raba adduunyada inuu la tartamo waa idinka. Idinkuna waxaa laga yaabaa weli dhaqankiinnu inuu ku mashquulsan yahay. Maanta Facebook-ga maxaa lagu soo qoray? Siyaasi hebel muxuu yidhi? Qabiil hebelaa qabiil hebel ku duulay. Qarnigii 21-aad ayaa lagu jiraa. Qarnigii waxaa lagu jiraa aadan noolaan karin haddii aadan aqoon lahayn. Aad u baahan tahay si aad u noolaato inaad xirfad leedahay, si aqoonta dadka Soomaaliyeed loo dhiso aan ula tartanno bulshada adduunka. Waa inaan leenahay iskuullo iyo jaamacado soo saara dad Soomaaliyeed oo aan ahayn iskuullo iyo jaamacado laga soo baxo, laakiin kuwa ka soo baxa ay la cilmiyeen ama ka cilmi badan yihiin kuwa Kenya ama Jarmalka ama Faransiiska ka soo baxa. Macnaheedu waxay tahay inaan waddankeenna ka shaqayno. Si aan uga shaqayno marka waa inaan waddanka dhaqaalihiisa wax ka qabannaa, oon musuqmaasuqa la dagaalnaa, oon kobcinnaa dhaqaalaha oo adduunyada ilaheeda dhaqaaluhu ay dib noo aaminaan. Si dibna lakugu aamino waa inaan xanuun marnaa. Xanuunka cidda maraysa oo adkaysanaysa waa cidda rabta inay mustaqbal yeerato. Cidda mustaqbalka lehna waa idinka. Waa idin mahad celinayaa inaad aaminteen inaad dalkiina leedihiin. Waa idinku dhaliilayaa weli inaanay muuqan shaqo dhab ah oo iga dhaadhicisa inaad aqbasheen inaad qabsatiin hoggaanka dalkiina. Weli waxaad u dhaqmaysaan qof gurigooda jooga oo marti ka ah. Weli waxaad u dhaqmaysaan inaad xaaladda mustaqbalka dhexdhexaad ka tihiin. Haddii aad u dhaqmayso inaad mustaqbalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo carruurtaada dhexdhexaad ka tahay, macnaheedu waxay tahay welibaadan fahmin wixii aan ka hadalnay sanadka hore. Marka haddaad rabtaan sanadka dambe haddii ilaa yiraahdo inaad isoo casuumtaan, waa inaad igu soo casuumtaan wax ka weyn. Ra-iisul wasaarow, sanadkii hore hadalkaada waa maqalnay inaan annagu milkiilayaasha nahay. Caddayn baan rabaa inaad tustaan sanadka soo socda. Haddii ay sidaas tahay, marka waxaa muhiima inaan isla garanno waxyaabo yaryar oo kala duwan. Kow, haddii aan rabno inaan wax ka bedelno dalka xaaladda uu ku sugan yahay, waxaan u baahannahay inaan wax ka bedelno xaaladda ay dadku ku sugan yihiin. Soo islama garan intaas. Si xaaladda dadku ay ku sugan yihiin aan wax uga bedelno, waa inaan isla fahmnaa xaaladda dadku ay ku sugan yihiin sida ay tahay.
si aan isula fahmno waa inaan fahmnaa ama aan ka fikirnaa sababta keentay dadku inay galaan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaad u baahan tihiin markaa fadhidaan jaamacadaha, markaad doodaysaan, inaad ka fikirtaan maxaan ku mutaysannay haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeed inaan ku jirno xaaladda hadda aan ku jirno. Dhaqanka hadda aan leenahay oo aan u fahamsannahay dowladnimada sida uu naga noqday, xaalad noocee ah ayaa na soo gelisay. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano dal waliba, ummad waliba waxay yeelataa qaab dhaqameed ay ku noolaato, dowladnimadeedana ay ku horumariso. Haddii qaab dhaqameedkaas dowladnimada lagu dhisaayo, marka qaab fikirkaasi uu naga noqdo qaab fikir khaldan, waxaa dhibaato noqonaysa inaan gaarno meesha aan rabno inaan gaarno. Su'aalo adag inaan isweydiinno oo ay tahay maxaa keenay dalka nagu dhegan oo Kenya inuu taagan yahay meesha uu taagan yahay? Maxaa keenay shalayto in madaxweyneheenna loogu yeeray dalka Jabuuti asaga iyo dhammaan madaxweyneyaasha geeska Afrika oo dalka walaalaheenna oo sharafta leh Jabuuti ay soo bandhigeen inay billions of dollars ay geliyeen wax la yiraahdo free zone oo ay rabeen inay tusaan madaxweyneyaasha Afrika oo Paul Kagame ugu horreeyay madaxweyneheenna uu ku jiray, madaxweynaha Suudaan uu ku jiray, ra-iisul wasaaraha Itoobiya ku jiray. Maxaa keenay in dalalka dariskeenna ah ay cilmi dhoofinayaan? Ma aha badeeco inay dadkooda intay wax baraan ay dunida u dhoofinayaan. Maxaa keena arday walba ay soo saaraan inuu kuwa naga quality badan yahay, shaqaalaha ay haystaan inay kuwana dhaamaan, dhaqaalahoodu ay ku kunjibaarmaan ama ku balaayin jibaarmaan, iyadoo xoolaha ay haystaan annaga kuwa aan haysanna ay ka yar yihiin? Maxaa keenay in qof walba dowladaha dariska markuu diyaarad raaco oo dunida tegaayo loola dhaqmo si idinka idinka duwan? Soo idinka sida laydinla dhaqmo, annaga sida noola dhaqmo ay ka duwan tahay kuwa kale. Maxaa keenay in dhallinyaradeennu ay doomaha raacaan, ay badda ku dhacaan, ama aan ka soo daldalno jeelasha in laga soo celiyo, kuwooduna aanay meel aadin, intooda badan ay joogaan? Waa su'aalaha la rabo in la isweydiiyo. Xaaladda aan idiin sheegayo oo aad rabtaan inaad isweydiisaan, haddaad rabtaan kuwii mustaqbalka dalkan xukumi lahaa inaad isweydiisaan, wiimo dalka gudihiisa, maxaa keenay inaan dhexdhexaad ka nahay mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed? Maxaa keenay in inteenna badan aan qof caadiya noqonno? Qof caadiya ma noqon kartin. Qof caadiya waxaa noqon kara qof dalkiisa hore u maray. Qof caadiya waxay tahay qof subaxi soo kaca, soo shaqaysta, seexda, yaad ku hallaynaysaa dalka intiisa kale haddaad qof caadiya noqoto. Maxaa keenay inaan aqbalno, inaan fiirsanno in caruurteenna ama hooyooyinkeenna ama aabbaheen jidadka markii lagu laayo keliya aan nidhaahdo caawa qof baa lagu dilay waddada Makkaal Mukarama ama Kaaraan? Qof ma aha. Hooyo Soomaaliyeed oo afar caruur ale ayaa la dilay, wiil jaamacad ka soo baxay oo labaatan ama soddon ama afartan sano hadduu noolaa lahaa dalkan dhisi lahaa ayaa la dilay. Saamiyihii Soomaaliya ugu horreyn lahaa, cirka tegi lahaa ayaa la dilay. Dakhtarkii mustaqbalka Soomaaliya ugu wanaagsanaan lahaa ayaa la dilay. Maxaan sidaas u dhihi weyn? Maxaan u aqbalnaa markaan u jeedno dowladnimadeenna oo dariiqa saxa ahayd ku socoto, qolo yar inay ka leexinayso? Maxaan u aqbalnaa idinku inaad tihiin qoladii loo isticmaali lahaa inay leexiso? Idinku
انت دهان لهيدين ملكي لياشي قرنك ما لين بوحا لإذين كينا شيء لغا هدلو شيء قاساد وحكو درستان وحاد غيب كان نقطين رقنك فردكو ديرركا وانهين رقنك شقاي وحاد غيب كتين رقنك اللي صورنا فاي أول الربعين اللي بدلو دولد نمدو وعيتاي وحنا تصوبن دكتين إنا كنا بيسان دولد نمدو وعيتاي سؤالها أدادقون سويدين إنو إنا كجوابتان دولد نمدو وعيتاي قدومي كوحيان كسيدة وشيغي وحنا لقصي إذن كال إذن لصي أنا إيقا إيساق إيا قديجة وانكسو عنا قديل لقو عيارايو إذن كال إذن كال عيارايا هدي هجاجان إذن كي إذن هجاجايا هدف كدول النبض مرك هدي أتكش غين إنسان والله إذن تلمع معي وفودي كو وعائت هاي إن عدة ملكي لياش الدلك كاء عتكو ذا ثلاثو ذا أي نقطة مد لقو خصبين هاي إلا دقيستو si loo dhageysto waa in milkiilayaashu ay fahmaan marka hore inay milkiilayaal yihiin markay fahmaan kadibna sida ay lahaanshaha uga dhabeyn lahaayeen inay fahmaan macneedu waxay tahay waa inaad u abaabulantiin si qarannimo ah waa inaad u abaabulantiin si mustaqbalka ku salaysan waa inaad u abaabulantiin si aad madaxweyne farmaajo u dhigi kartaan dariiqa dalka aad ku hoggaaminayso waa khalada bidix u leexi وأنا دولت أبا بلنتين قاب أد وزير هذا دولت دا كجرة أدول حساب تامي كرتان سيال كاس لسوق قارة مركا وحانا دنكو عاونا إنا إنا نودن كان أبدلنو إن قبيل كلوغة قورة أصحاب سياسة ده. إن حسبية الله سمايو إن شرع الدورة شال الله سمايو وعطك إذنكو أدليبتان وأنا أقول لك أن ودي جانتا أوغاية كويسة تيدين كليدين سوالي لكن وحنون أوغادا كو هادا تلاتا جانتا كويسة ميالا يان إذن كيدين سيان ميالا مالاين إنسان إن المعنى دار الذي هو كيناي مايا وأنا أريد أن كعدان ودول النمسوة بابوشان محو إذن كغدن تي الله أن حريسته ويل كده اللي يرضى يدقم ده وريج لي وقيمة هاي تدك مساكين تافرك هدي آدم قيمة إننا نرشينا ما حد اللي يركتي هدي ويلش ده اللي يرضى سوماليا أو مالين بلدي لا يجو دور النمو وهذه جاية أتك سوق آدم قف نتي آدم ولا حساب تمي إننا هلية إذن كبحي سبب أتربتان إن أدل كيدن كوجان تو ودكتان وان قبيلك لغو بدلا اصحاب سياسة ده وان عددك اي بحيان شعبك صوماليو دورن وان دل كوردن لغا عضايا وان دولد اي حقونت شعبك صوماليات لكينا وان مدح ده مستقبلك اي كوي مادان مستقبلك ربطانك شعبك صوماليات وان اذنك اوود ده اي يالتان سياد او يالتان انت لغا شقين اي شقوين كاس وجيب كيدا لغو جرو وان اهرددك توستان الدنيا ذو وحينا ولا نغنتاسي ده رأسي كدول بيال والبو أن تقنو وانا العزية وحانا لو عزية إنا نهين دولة ذو حلو ييري نلو مشيغو قعانك ومد الصومالية ده نو قارين أنقا قعان سنة قعانك أنا ومد الصومالية ده قارين إسقويسك أن مره إنو مركة وعن رباد اليرو إنا نعاوة مركة لإذن كوسو عليو ما لغا شقين كرا هدي اندهي نحرين ما لغا شقين كرا هدي تين ويلال ايه قبضة عادية ما لغا شقين كرا هدي تين ويلال ايه قبضة دحات كا مستقبل كومد صوماليا ما لغا شقين كرا هدي تين كوا قولة دنقارة لأي فيسبوك كهكتان ما لغا شقين كرا هدي ادلي دهين اركتي كوبان وادن لهينين اركتي فوق ما لغا شقين كرا هدا دم فهمينينا
صدّن سنة نقفلن إن أنا قبيا الذي واحترم ما لقش شقين كرا هدي آدم إذن كنا قننا هليه ده مستقبلكم مدة الصومالية.